magaalada Kismaayo waxaa ku nool dad badan oo muruqmaalata kuwaasoo ku shaqeysta gaari gacanka kana raadsada nolol maalmeedkooda. Inta badan dadkan ayaa noloshooda ku maareeya waxa ay ka helaan gaari gacanka, waxayna sheegeen in haatan ay soo food saartay shaqo yari taasoo ay ku sabeeyeen in magaalada ay ku soo bateen gawaarida taksiga isla markaana adeegyadii ay qaadi jireen ay u wareegeen dhanka taksiyada, taasina ay sababtay in suuq xumo soo food saarto. Qaar ka mid ah dadka muruqmaalka ah oo la hadla Jubaland TV ayaa ka warbixiyay caqabadaha haysta iyo suuq xumida soo food saartay. Waxyaabaha aan ka shaqeysano anaga waxaa weeye muruqmaalanahay gaari gacan leh, waagii hore waxaan ahaynay gaari gacan dadka ku xamaasho. Hadda markii ay soo baxeen gawaaridii yaryaraa waxaa qadka ka saaray gaari gacankii, qadka ayaa laga saaray. Anaa ilaa shaqadii magaalada anaga gaari tikid wax noogama soo dego, xooggiina markii hore waan ku nooleynay. Anagu xooggeyna ku nooleen, marka caqabad waxaa imaatay oo shaqadii inay isxirxirtay. Marka waxyaabaha aan ka cabanayna waa shaqadii oo yaraatay iyo caqabadaha ka jirta waxaa waaye dadka markaad la heshiinayso gaari gacanka oo kale, ninka gaari gacanka markaad la heshiinayso wuxuu ku dhahaa taksiga $1 iigu qaado. Marka meesha annaga hadda $2 iyo bar aan ku qaadi jirna wuxuu ku dhahaa ninka taksiga wuxuu kugu baahan dilaa, wuxuu ku leeyahay $1 laigu geynaa, ani iyo macal raashinka waa nala qaadaa, adi raashin keliya qaadi jirtay oo dad ma qaadi jirin. Dadkii marka waxay leeyihin anoo gaariga saaranan rabaa oo in gurigayga lii geeyo. Marka annaga waxaan keliya qaadnaa wado guryaha aanan lahaynin istaraajiyad aan ku yaalin wadooyinka oo ku jiro meela oo luuqluuqa, luuq uusan gaari ka bixi karin ayaan wax u qaadnaa. Marka cabashadeena waxaa waaye annaga in shaqona loo abuuro oo shaqo abuurna loo sameeyo si nidaamkaas annaga nolosheena ay ugu noolaato. Ilaan annaga waxaan ku tiirsanahay kan waaye taksi haddii la yidhaahdana qof kasta gaariga ma iibsan karo. Gaariga wuxuu u baahan yahay qarashi lacag lagu iibiyo, annaga gaari gacankaan isku kabanay alwaax iyo lug lasoo qabtay waa. Marka ma aha nin walba gaariga ma soo iibsan karo taksiga. Taksiga waxaa iibsanaya qof gaariga lacag u haayo. Anaga marka maadaama aanay iibsan karin, dadkii way soo iibsadeen, dadkii oo dhan shirkada iyo kambaniya imaaday. Marka kama xisaabtumin dadweynaha noloshooda say noqonaysa, kama xisaabtumin kambani dhan abuurtay wuu keenay magaaladii. Marka dadkii waxaa qadka ka saaray tagaasidii iyo baabuurtii yaryaraa. Kismaayo marka hore waxoogeena aan ku shaqaysan jirin annaga xamaali ahe gaari gacanley. Gaari gacankii aan ku shaqaysan haddee maalin walba hadba si waay. Marka hore annaga marka taksiyaalka waxaas aysan jirin annaga macnaha baruuran ku haysan biilkaayna waxaana mustuka fiican ahayn. Hadda meel walba taksiga soo galay annaga maanta laga yaabaa saaka ilaa hadda aan joogno galabta markaan baxeen $1 iyo bar iyo macnaha $2 iyo marmar hataa inaan meesha ka qabanin wax la'aan aan ka tagno. Annaga waa dad danley, hadda camal kale ma hayno, xooggaana aaminsannahay. Gaari gacan kiridiisaaba hadda $180 hadda laygu leeyahy oo saaka hataa laygu dacday mana iska bixin kari. Dadka macnaha qof walba qaabuu ku shaqaystaa, annaga qaabkan u baranna xamaali iyo gaari gacan leeyahy. Hadda waxaan ka codsan lahaa Jubaland inay macnaha annaga mowqof miskale shaqo abuur miskale wax barnaamij markaas annaga waxaan ku shaqaysan karna inay noo samayso. Markii oo hore amaana lacag fiican baan ka heli jirin, qofkii $300 iyo inta loo $400 waxaas oon ka qabsan jirin suuqa uu shaqayn jirin. Hadda maadaama aad taksi magaalada uu ku soo batay wax hadda laga hayo oo naagta haddaad biilku loo geynay oo maanta $2 $3 maanta lama hayo, waala amaana afka injeeg qurac la'aana guriga luu soo baxa. Mudan madaxweyne, marka waxaan ka rabnaa inaad naga caawiso gaari gacanleeda xamaaliga magaalada ku joogaan inaa el gaar inaa nagu soo fiiriso oo maanta aad noo timid. Abshiraa Cabdirashiid Xuseen, Jubaland TV, Kismaayo.